بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن وناكسن أخيار تهوذا نغالا سعوتاي كسر دوادة داوضيال وربحين نكو إيجي نو خلاف الله شيغي إن أصوك لا دحقالي دولة فدرال كا سوماليا قرمدا ميدوبي إيا أميسوم كاسي والله حليلة قرون كديارة ده مغالا ده مغدشو آذان عد انترناشنال ايرابوت خلاف کا ایان الله شیعی این او امادی که دیمار کی دولت سومالیای طلابه قدر خلاف کاسی یا وحیه ای یا ولی با وحیابها ای استبان مرسدن قرمده میذوبی امیسوم یا سومالیا ایه نداو ضیال ور بحنت نکویگی نه دو الله اینو تاریخ دو صد حدا بشه که بعد لباده کن یلا باتن که وانه بین نمو تلاده کسر دو واده داو ضیال ور بحنت هاسی آفاف سنه خلاف يا الله شيء إن أوصوا كلا دحجلي دولة فدرال كا سوماليا كدي مركي تلابو أي قاضي كو آدن دين عجران كديارة ده إم قال ده مغدشو إيوه هي أدا قرمة ده مذوبي أقابل سن سوماليا إيوه ولبا أميسوم خلاف كان حوجنا يا كد حقر حي دولة فدرال كا سوماليا يا قرمة ده مذوبي يا أميسوم كدي مركي ترمينال أي أديك سدان وكويا لجرون كأذن عدة أي حد لدولة الصومالية لبطة الدبات كهر حفز كقرمة مذوبي الصومالية يونيسوم إيو أميسوم أي قرال أي ورباهين تلو ذاقين كدب قوان كاسي كوشيغي إن أي أهجان سميان قوان كدولة الصومالية سكستبا سيدا كوعد ورقد قرسودي لبدن أرور أي سر رسمي أوحي وغهر يمادين قوان كدولة فدرالك سوماليا أيغا أو كدوضي إن حريتان كا ترمينالك لغو مغا عابا موفكون إحليغاني أو حاليس غلين أيو دبلماسيين تا أيو أسكارتا أديك سيدا غرون كا إقار كود أي وطان هوبكا ورقا دبلماسيه ديد أو لو يقان فيربل أو يونيسوم أيو أميسوم أي أدران دولة سوماليا أيا لغو يلي وحاي نكو باقينا إن سيد دك دك diblogu bilaabo hawlgallada terminalka si loo xaqiijiyo si wadida iskaashigeena iyo in si fudud loo fuliyo waajibaadkeena shaqo ee dalka Soomaaliya go'aanka ay dawladda federaalka si degdeg ah ugu xidhay terminalka ma ahan mid la jaanqaadi kara iskaashiga wanaagsan iyo xiriirka wada shaqeyn ee qaramada midoobay iyo Amisom ay la lahaayeen dalka aan martida u nahay tan iyo markii la bilaabay hawlgalka Soomaaliya ayaa lagu yiri warqada loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya Unisom iyo Amisom aan hadii aynu kala fahanno Unisom waa xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya aan Amisomna waxa weeye waa hawlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ciidamada tirada badan sanadihii u dambeeyay ama muddo ka badan 10 sano ay gudaha Soomaaliya joogen Unisom iyo Amisom ayaa waxa Muqdisho ka jooga tira shaqala ah oo la taaban karo kuwaasi oo aad u adeegsada garoonka aadan cade warqada loo diray dawladda federaalka ayaa waxaa lagu sheegay in shaqalaha caalamiga ah oo loo wareejiyo terminalka ay adeegsadaan shacabka uu abuuray ciriiri isla markaasina shaqalaha qaramada midoobay iyo Amisom ka dhigaysa kuwa durbadiiba la aqoonsan karo oo noqon kara bartilmaameed taasi oo sidoo kale halis gelinaysa shacabka ayaa qoraalka sidoo kale lagu sheegay qaramada midoobay iyo Amisom ayaa sidoo kale ku doodaya xiritaanka Mofcon in ay ka dhigan tahay in diyaaradaha rakaabka iyo xamuulka ee labadani urur ay culays ku noqon karaan dibna ay u dhigi karaan duulimaadyada rayidka ah ee garoonka aadan cade kadib markii dawladda federaalka ay xidhay terminalka Mofcon oo aqeybta ay sida gaarka ah u adeegsan jireen Amisom iyo Unisom waxa ay sheegtay in ay la wareegi doonto isla markaasina ay geyn doonto shaqaale amni oo Soomaali ah iyada oo ku eedeysay kuwa caalamiga ah in ay dhinac maraan nidaamka amni ee dalka si kastaba Unisom iyo Amisom ayaa u sheegay dawladda federaalka Soomaaliya in ay raacdo heshiiska loo yaqaan Soma oo ay horey u wada galeen isla markaasina lagala tashado ka hor inta aan shaqaale Soomaali ah la geynin terminalkaasi heshiiska Soma ayaa waxa uu dhigayaa in ayada oo aan la eegaynin cidda samaysay xarunta ay qaramada midoobay markasta si toos ah
u maamuli doonto, waxaana ka shaqaynaya shaqaale ajnabi ah oo keli ah. Soomaalidana lug kuma yeelanayso qaybtaasi. Waa sida qoraalkaasi uu dhigayo, balse dowladda hadda shaqaysa ayaa heshiiskaasi uu ka horreeyey. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo aynu helay qayb ka mid ah ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr sababood awgood loo xidhay qaybta terminaalka ee loo yaqaano Mofcon, oo ay ka mid tahay in ay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM iyo weliba qaramada midoobay midna, taasi oo jabinaysa hannaanka socdaalka sharciga ah, iyo weliba heshiiskaasi ay ku doodayaan AMISOM iyo UNISOM inay horey loo gaadhay. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada qaramada midoobay ay soo cagaadhigtaan garoonka iyaga oo aan ka hor waaxda socdaalka u soo gudbinin dokumentiyada rasmiga ah ee socdaalkooda ku aadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah duulimaadyada adeegsada Mofcon ay soo qaadaan dad aan haysan baasaboorro ama ay waraaqado ka dhiman yihiin, taasi oo ka dhigan in si sharci darro ah ay ku soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Warqadda ayaa qaar ka mid ah qandaraaslayaasha qaramada midoobay ku eedeysay in ay terminaalka Mofcon ay u adeegsadaan in ay ka gudbiyaan waxyaabo sharci darro ah oo ayaga u qarsoon, isla markaasina aan lala socotiinin laamaha amniga iyo shaqaalaha Soomaaliyeed ee garoonka ku sugan. Warqadda ayaa intaasi waxa ay ku dartay in sidoo kale ay jiraan xaalado qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka lagu xadgudbay amaba loo hanjabay, taasi oo horey loogala hadlay qaramada midoobay, oo macnaheedu ay tahay in shaqaalaha Soomaaliyeed ee garoonka ku sugan ay dadkaasi ajnabiga ah ee sidaa dhuumaasha ah ku soo galaya marka laga reebo kuwii la isla ogaa ay shaqaalaha Soomaalida u hanjabeen. Ma cadda haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laaban doonto go'aankeeda ku aadan in ay joojisay gebi ahaanba qaybtaasi, dadkii soo degi jiray oo dhanna dhinacani caadiga ah loo soo wareejiyo, iyada oo warqadda qaramada midoobay iyo AMISOM ay direen laga dheehan karo hanjabaad ah in ay joojin doonaan howlgalladooda haddii aan dib loo furin terminaalkaasi. UNISOM iyo AMISOM ayaa dalbaday kulan ku aadan arrintani oo ay la yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, dadkan tirada badan ee ku nool magaalada Muqdisho ee AMISOM iyo UNISOM isugu jira meesha lagu magacaabo Xalana ee ay degan yihiin waxaa lagu magacaabo Beesha Caalamka, ayaa ah meel iska buuxda cid si rasmi ah ula socotana aysan jirin. Dadka halkaasi degan ee qaramada midoobay AMISOM iyo Beesha Caalamka lagu sheegay ayaa waxa ay si gaar ah u soo geliyaan dadad ayaga asxaabtooda ah, kuwa haddii loo baahdaba siyaasada iskaga jiri kara, iyo adugu si guud marka la isku daro dad aan soo marin baaritaanka iyo waddadii saxda ahayd ee ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya garoonka ay ku lugta lahaayeen waa ayna diidaan mararna, ayaga ayaaba u hanjaba oo si xun oola dhaqma Soomaalida ka shaqeynaysa garoonka. Xalanana waxa ku jira ma jirto cid ka warhaysa oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Markii horreysay ayaa heshiisyo qaldan lagu soo dejiyey sida inta badan dadka siyaasiyiinta ay qabaan xerada Xalane, qaramada midoobay iyo AMISOM, iyada oo heshiisyada la gaaray xataa ay ka mid ahayd in qof Soomaali ah uusan ka shaqayn karin xerada Xalane, in ay soo galaan amaba ay u soo dhowaadaan iskaba daaye. Dadka ganacsiyada iyo howlaha ku leh halka xerada Xalane waxaa u shaqaynaya oo keliya ajnabi, hal qof oo Soomaali ah kama shaqaynayo. Heshiisyada horey loo galay ee qaldanaa ayay ka mid ahayd. Haddana arrinta ugu daran, iyada oo Soomaaliya dagaalada ka soconaya dad badan ay qabaan in ajnabi uu ku lug leeyahay, ayaa garoonka qayb ka mid ah waxaa gaar ay u ahayd AMISOM iyo UNISOM oo kala ah qaramada midoobay iyo midowga Afrika, kuwaasi oo doonaya in waxa ay wadaan waddanka ay soo geliyeen oo dhan aan la ogaanin, in badanna sidaasi ku soo shaqeynayay dowladdu middaasi ayay diiday oo ay ka hortagtay, isla markaasina ay qaybtii ay isticmaalayeen oo dhan la soo wareejiyey. Halkaasi ayuuna muranku ka taagan yahay, iyaga oo u muuda waxyaabihii ay qarsanayeen in laga arko in ay diidan yihiin, sidaasina muranku hadda uu u taagan yahay. Sheekhu wuxuu ka furmay hangarka diyaaradaha garoonkii ciidamada cirka ee Afisyoni ee magaalada Muqdisho, waxaana jooga madaxweynaha madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo maanta shirka furitaan uu ahaa, haddana waxyaabaha diiradda la saari doono waxaa ka mid ah sidii loo sixi lahaa habraacyada doorashooyinka, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo doodo badani ay ka taagnaayeen waayadii dambe. Sidoo kale xulista ergada ayaa ka mid ah waxyaabaha madaxdu ay ka wada hadli doonto
iyo habraacyada markii horeba loo adeegsaday xulista ergooyinka oo dood badani ay ka timid yareynta saameynta madaxda maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka oo hadda muuqataba intii magaalo ee doorashadu ay ka qabsoontay sida dhusamareeb, baydhabo iyo kismaayaba ay saameyn ku lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, iyo sidoo kale doorka ay leeyihiin guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa jirtay dood xoog leh oo ka dhex jirtay guddiyadaasi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay xubno ka tirsanay sheegeen inay guddoomiyihii ka qaadeen xilka guddoomiye cirra ha yeeshe guddoomiye cirra iyo xubno kaleoo guddiga ka midana way diideen xilka qaadistaasi, waxayna sheegeen inay iyagu shaqada wadaan. Waxaa kasii horeysay guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnooda ka mida horey loo eriyey, kuwaasoo lagu bedelay xubno kale. Marka waxaa jirtay dood kale oo yana ka taagnayd guddiyadaasi. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan ee madaxdu ay diiradda saari doonaan waxaa kamid a sidii loo sameyn lahaa jadwal doorasho oo cusub, maxaa yeelay kii ay sameeyeen 7-kii May sanadkii tagay ee 2020-ka iyo sidoo kale jadwaladii ay sameeyeen guddiyada doorashooyinka waqtigaa wixii ka dambeeyey dhammaantoodba ma hirgelin, oo waqtigii doorashada muddo sanada ayaad moodaa axmedo in ka badan inay hadda dhaaftay. Marka dabcan qodobadaas waaweyn ayaa shirkada diiradda lagu saari doonaa. Waa tahay Ibrahino, waa tahay uu hore u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed inaanu shirkaa ka qaybgeli doonin, haatanna wuu fadhiyaa. Maxaa isbedelay talo? Wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee maamul goboleed ee si cad u sheegay shirkigii ra-iisul wasaaruhu ku baaqay 7-kii December in aanu tegi doonin islamarkaana aanu ka qaybgeli doonin. Laakiin dabcan hadda shirka oo maanta furmay oo bisha Janaayo tahay 3 waa uu fadhiyaa wuuna ka qaybgelayaa. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay BBC-da u sheegeen in kulamo kala duwan oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu shalay iyo durraad yala lahaa wakiilla ka socda beesha caalamka, gaar ahaan safiirada safiirka Ingiriiska ee magaalada Muqdisho gobolka Ligado Kate Foster iyo kusimaha safiirka Mareykanka ee safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdishoba in ay keeneen in madaxweyne Lafta Gareen lagu qanciyo in uu shirka ka qaybgalo. Sidoo kalena arrimo uu markii hore tabanayay ay kamid ahaayeen xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka 7 kamid ahaa ee la eriyey, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal shaqaaqadii ka dhex jirtay ee ahayd in guddoomiyaha shaqada laga fariisiiyey iyo inuu weli shaqada sii joogaba ay ahayd dood madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qabay, waxaana lagu qanciyey in doodihiisaasi uu shirka la yimaado ay noqdaan waxyaabaha laga wada hadlaya. Marka dabcan doodiisa waxa uu keeni doonaa miiska wadahadallada ee hadda furmay axmedo. Ma la sheegay Ibrahim inta uu shirkani socon doono? Maya, si rasmiya looma sheegin muddada uu socon doono. Sidii markii horeba aan loo sheegin muddada waqtiga uu bilaabanayo maanta Isniina, wadahadallo iyo dadaallo dhacay kadib ayuu uun maanta shirku furmay. Dabcan maanta furitaan uun ayuu ahaa sida ila ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ay BBC-da u sheegeen. Wixii maanta loo gaaro oo berri ka bilaabata ayaa la filayaa in shirka si rasmiya qodobadiisa iyo ajandayaashiisa loo gudagalo. Waxaa la saadaalinayaa ugu yaraan inuu 2 maalmood shirkaasi socdo axmedo.